السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان سو دواد ولاليال وان إذن سلام يا إن شاء الله تعالى إن ملو البقى تشوكتان أصحاب تايدا يوددك إذا ودا انتبه إن عدبان إذن سلام يا إن شاء الله إن شاء الله وحي أن عاو طبقان كهد للها وان إذن سو قري طبق وحو كساب سيحي ولا عليا الأول واحد أقيدين سو مالك لي وحنو أهين واقي هوري لحدي هذي انتي دقع لنتي صدن سنة إسيستي لكن قفك عقلي غاله وحو قرانيا مانتا وحا كسعودا جيسك سو مالي meel walba ay joogan markii la fiiriyo dadkii waagii hore Soomaaliya la isku dhigi jiray oo la qaybiyay oo uu ku jiro Soomaali galbeed ay ku jirto Soomaaliya ay ku jirto Djibouti ay ku jirto maxay ahayd meel walba Soomaali ay joogto dagaal weyn baa ku socda runtii oo soo xoogaystay een waxa ayaan darra ah dadka ay wali inaysan dagaalka aysan u dhuum daloolin ama aysan ka warqabin waxaaba kale oo ayaan dara ah inaanba hadda nalaga sameeyay amaba lagu guuleystay inaanba hadda dadkii shisheeyaha ahaa kaalmayno oo aan nala gaarsiiyey heerna la yiraahdo kanaaba iga sii xiga Soomaaliga waxaad arkayseen Soomaaliyay dhibaatada lagu ka bilaabatay hadda meesha la yiraahdo kelilka shanaad dad baa waxay ku leeyihiin markaad ka hadashid maxaa kelilka shanaad idinka galay Soomaali haddii tihiin ayaga kuwa ka soo jeeda waxay ku leeyihiin kelilka Soomaaliyeed maxaa idinka galay kelilka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya iyo cirf kasta iyo qof kasta oo Soomaali ku hadla waan isku xirannahay dhibaatooduna si buuxda ayay noo saameynaysaa sidii anagu markuu wadanka iyagu baabacay aanu meel walba u aadnay oo meel walba dhibka iyagu u saameeyay runtii aad iyo aad iyo aad baan waxaan uga xumahay dhibaatada ka socota oo ka bilaabatay hadda kelilka meesha Soomaalidu degto oo Itoobiya qaybta Soomaalidu ay degto runtii waxaana lagu sameeyey wax qof kasta oo caqli leh oo Soomaaliyeed uu garanayo maanta Soomaali waxay ku jirtaa runtii dad baa waxay u haystaan inaan soo kabanayno waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay in maanta banaanbaxyada ka dhacaya jigjiga dhagax buur meel walba ujeedadii nalaga rabay oo laga lahaa in la gaaray waxay yar baan waxaan ka leeyahay caawa madaxweynaha kelilka shanaad haysta mudane cabdi cumar maxay ahayd toonay waxaan wax yar ka leeyahay insha allah tacaala dadkeena soomaalida ah oo gudaha ku jira waxaan insha allah wax yar dhihi doonaa dadkan oromada ah oo ay oromada soo qulqulaysa waxay ka mid tahay operationka la rabo in lagu qabsado si birito mustaqbalka wadanka uu u fududaado waa in lasoo geliya awood loo isticmaalo walaal Falastiin taariikhiyan markii la fiiriyo dadka Soomaalida waxaa ka khaldan maxaa Falastiin lagu qabsaday Falastiin dhulkeeda maxaa lagu qabsaday tusaale yar baan idin siinayaa waqtigii ay Israa'iil ama Yuhuuddu ay dhul balaarsiga sameynaysay dhulka Falastiin intay ku soo duushay walaalayaal xoog kuma ay qaadan waxay ku qaadatay xeel xeeshaas waxa weeye waa xeesha maanta noogu talagalay in ay oromo ku qaadato dhulka yar dad baa waxay ku leeyihiin oromada waa dad masaakiina waa dad shaqaysanaya walaalaan nahay daris baan nahay dad baa saa aaminsan laakiin waxaan idiin sheegayaa oromadu inay tahay awoodda ama tirada ugu badan dadka Itoobiya dega oo 100 milyan lagu qiyaasay 40 milyan oo ka mid ah 100 milyan dhammaan ummadda i fiirsanaysa soo dhawaada walaalayaal waan iska bilaabay programka maxay ahayd toonay 40 milyan baa lagu qiyaasaa dadka oromada atiradooda waa qiyaasi kartaan soomaaliya oromo keliya intay tahay soomaalida haddii la isku kaayo dardaro waxna xisaabiyey iyo kulay tiradayada wax sheegay adduunka male laakiin qiyaas ahaan dadku waxay ku leeyihiin waa 12 milyan lama yaqaan intay yihiin laakiin mar walbaba waxaanu nahay oromada 5 meelood loo qeybiyey ama 7 meelood loo qeybiyey qayb ka mid a ayaa soomaali oo dhan haddii la isku daro meel walba joogtaa ka mid a
marka wax yar baan idinka sheekaynayaa. Waxaa iga raalli ahaada yurub kulayl xun baa noo jira oo aan weligay arag. Marka xoogaa baad moodaasi inaan u hafanayo taariikhiyan dadka wax yar baan idinka taataabanayaa. Falastiin la yiraahdo dhulkooda waxaa lagu mulkiyey ama lagula wareegay waxa weeyaan walaalayaal, waa degaan ahaan ayagoo layska dhigayo ayaa dadkii loo soo degay. Waxa investment baa la sameeyo, waxa la yiri dhulka waan ka ganacsanaynaa. Markii dhulkooda sidaa lagu soo galay, sida maanta oromadu nagu soo galayso, ayaa dadkii waxay sameeyeen, yuhuudda ahaa waxay sameeyeen, lacag bay sameeyeen, dhaqaale xooggan bay sameeyeen. Dhaqaaluhu muxuu furfurayaa? Shacabkiibuu furfurayaa. Maxaa la sameeyey marka? In la gato dhulkoodii, in la yiraahdo war dhulkan intaa iga gad, waxaasaan ka dhigayaa war dhulka intaa iga dhig. Adduunka marka Soomaalidu waxay aaminsan tahay, waxay moodaysaa, waxay qaarkood ku leeyihiin Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Laakiin adduunweynaha waxaad ogaataan oo aad taariikhda fiirisaan oo adduunka aad wax ka ogaataan inay jiraan intaasoo qowmiyadood adduunka oo waddan lahaan jiray oo qaran ahaan jiray oo dhul lahaan jiray oo maanta qaarkood aysan dhul lahayn. Dadkan waxaa ka mid ah Romaaniinta la yiraahdo, sigeen arkaa dadka qaar u yaqaanaa, qaar Romaaniyay dhahaan. Adduunka meel kasta waa ku qaybsan yihiin, dhul bay lahaan jireen. Falastiin maanta waad aragteen walaalayaal, waxba ma haysato, dhulkeedii oo dhan waxay ka haysataa markii la qaybiyo 52% kama ay haysato dhulkii Falastiin. Waxaa lagu soo degay marka xoog laguma soo gelin, waxaa lagu soo galay xeelad baa lagu soo galay. Waxaad arkaysaan xeeladdii waa bilaabatay awalna Soomaali haddaan nahay dhibaataan haysatay oo dad iyagu quwadoodi isweyqay baan ahayn. Maantana dhibka ugu weyn oo na haystaa wuxuu yahay dagaal afarta baynajaho nalagu hayo iyo annagii oo dagaalkii mid ka culus isku hayno dhexdeenna. Marka maxay xaaladayadu maxay ku sugnaanaysaa futureka dadka Soomaaliyeed oo caqliga u saaxiibaan la hadlayaa? Waxaan Facebook aad iyo aad uga tiiraceysanahay inaan ku arkay dad Soomaaliyeed oo dhahaya anagu qabiil hebel baanu nahay, maxay ahayd oromada waanu wada dhalannay, oromo anagay naga soo jeedaa, oromo waa isxignaa, oromo maaragtay anagu waxa weeyaan iyo anagu oromadu isu qadiyad baan nahay. Runtii dad masaakiina weeye dadka Soomaaliyeed, aragtidayadu ma dheera, siyaasadayadu ma dhisna, qabyaaladii baa waxay nagu noqotay wax damiirkayagii iyo soomaalinimadayadii iyo bini aadanimadayadii iyo jiritaankaygii baaba'shay bay qabyaaladu noqotay. Heer uu maanta ninka Soomaaliga uu taagan yahay waxa ixiga ninka oromaga, oromaa ixigta aniga iyo Soomaali markii ay reer hebel markay ii noqoto iyo oromo oromaa ixigta. Laakiin wuxuu ogeyn qisadaa jirta hadda kahor Soomaalida dhanna ay wada taqaano la yiraahdo saddexdii dibi ama saddexdii maaragtay sac qof walba sida u yaqaano oo kala midabka ahaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Kala midabka ahaa oo midna gaduudaa, midna madoobaa, midna caddaa. Markuu libax u yimid muxuu ugu sheekeeyey dibiyadii? Wuxuu ugu sheekeeyey war dibiga cas ama gaduudan. Aniguna libaaxuna waad aragteen waa cas yahay, war dibilgan cawlano aniga adigu waa isu egnahay. Marka mar walba aniga adigu dadkan kale waa iska xignaa. Marka waxaan rabnaa dibigan cad oo aan shaqada nagu lahayn baan cunayaa, laakiin nin adiga kuu socda ma ahi. Aniga iyo adigu isku mida baan nahay, waa isu egnahay. Marka nin adiga kuu socda ma ahi. Markii uu cunay buu maalintii dambe wuxuu u yimid kii madowda. Qisadaas qof walba Soomaaliya waa yaqaanaa. Marka wuxuu yiri warniyahow saaxiibkay oo ii eg, maanta waxaan u socdaa kan madow baan u socdaa, midkii madoobaada maanta maaragtay naga duwan oo aan u socdaa aan cunayaa. Adiga mar walba waxa weeye saaxiibkay baa tahay. Markuu cunay buu maalintii saddexaad u yimid, maxaa u haray de? Waxba uma haray, isagii unbaa haray. Wuxuu yiri haddaba saaxiib, maanta taladu aday ku taagan tahay. Marka wuxuu yiri waa qiso kolleyba waxa weeyaan wax dhacay maaha, waad iska garanaysaan waa wax fictional, laakiin waa wax umurti laga wado. Wuxuu yiri iska kay cun maanta, maanta ima cunine, maanta dibicadde maalintaad i cuntay baad i cuntay. Soomaali marka taasaa maanta haysata. Waa waxay leeyihiin dad baan arkay dhallinyaro ah oo aan aad uga murgoobay oo dhahaya anagu dir baanu nahay, anagu waxaanu nahay maaragtay reer hebel baanu nahay, anagu oromada isku taariikh baanu nahay, anagu oromada daris baanu nahay, anagu oromada waa nixigtaa.
maxay ahayd reerka hebelho maaragtay meesha kililka u badan bay cadow ugu aho nabaabiiyeyo marka maanta waxa weeye waa waqtiga yagii bay taagan yihiin wuxuu moog yahay inuu dibi cawlana yahay dibi gaduudana inuu yahay oo maalinta kuwa uu sheegayo dhan lasoo cuno maalinta ku xigtana isaga lagu qatami doono qisadaas yar baan halkaa uga baxaya waxaan rabaa marka walaalayaal wax yar inaan usoo noqdo madaxweynaha kilalka mudane cabdi cumar inaanaysta waxaan u malaynayaa de in loo qarayo iyo in loo sheega ma aqaana laakiin anigu mudane cabdi baan leeyahay runtii markii taariikhiyan loo fiirsho dhulkaas kilalka shanaad dhibaatooyin badan baa soo maray dadka walaalaha iyaga ah oo kilalka shanaad ku nool qarni ka qarni ka qarni waxay ahaayeen qaxooti anuga markaan saqiir ahaa qaxooti ayay ahaayeen oo waxay ku jireen hiiraan bay waxa uga oodnayd xero uga oodnayd taariikhiyan marka waxa weeye weligood waxay ku jireen dhibaato kabacdina waa tii maaragtay qofku markuu iska qaxooti yahay waa tii la wiiqay waxbarashadooda way liidatay taariikhdooda waa baaba'sanayd waxa weeye dad iska dhulyaali ahaayeen dad la baabi'iyey ahaayeen aad baan idin salaamayaa dad badan baan u jeedaa waan idin salaamayaa taariikhdoodu way baaba'sanaayeen dhulkay dadkaasi walaalayaal ku jireen sababtu waxay tahay dadku markii iyaga dhexdoodana laga shaqeeyo colaadna lagu wiiqo maskixiyan buu xitaa qofka u dhimanayaa sida maanta soomaalida haysata maskaxdayadu wax kale uma jeedo waxaan ugu jeednaa keliya in hebel ma hadlay in hebel muxuu ku hadlay in hebel miya aniga maaragtay aan u jawaabe waad aragtay waxa dhexdayada ka socda sababtu waxay tahay damiirkii guud oo dhan baa naga dhintay inaanu annaga khayrkayaga iska celinno ama aan khayrkayaga la tartanno waa hawshaas waa iska dhaafnay waxa keliya oon maanta u toogayna ama aan tabar u leenahay waxa weeyaan degaan kaloo soomaaliyeed oo degaankayga ahayn ma hadlay maxay ahayd toonay qabiil hebel maxay ahayd toonay qabiil hebel muxuu sheegay oo naga sheegay qof hebel baa maanta facebook kasoo hadlo oo saasuu u hadlayay bal ana abrisidii oo kale u hadlo damiirkii guud waa dhintay dadnimadii waa dhimatay dhulkii waa dhintay waxaan ku yidhi sinjiyadii waa dhimatay waxa adduunka aad aragtay sida bahalihii la rabo in naloo cuno oo naloo boobayo qof soomaaliyeed damiirkiisii heer waxa nala gaarsiiyey waxa anaga shaqadayada ma aha marka runtii waxyaaba waxaa jira aan madaxweynaha kilalka shanaad aan ku ammaanayo xaqiiqatan waan ogahay mucaarad badan buu leeyahay waan ogahay qaladaad badan buu sameeyey waan ogahay waxyaabo badan baa la tabanayaa sababtu waxay tahay runta markaan idiin sheego xukuumad walba ha isoo garaacinina walaalayaal qof baa isoo garaacaya wiilka ay cabdihani u ha isoo garaacin walaal nin waxaa tahay u socdo rabashe in taleefoon ha iisoo dira anugu laysku jira marka waxa weeye walaalayaal waxaa dhacday in qofku maaragtay in waddanku uu sidaa u baaba'sanaa taariikhdii guudoo waxaan marayaa soomaalida waxaan marayaa galbeed baan marayaa kililka shanaad baan marayaa taariikhdoodii runtii wuu soo qaaday korbuu u soo qaaday cabashooyin badan ha jiraan dad badan oo dhahaya maxay ahayd toonay dee xukuumaddiisa looma wada dhammayn waa sax weeyaan wax walboo la sheego oo dadku ka cawdaan wax badan baa ka saxa waxaa ka saxa oo kaleeto inuu isagu qabiilka uu ka dhashay inuu isaga qabiilka uu ka dhashay runtii ay dembiyo badan ay ka tabanayaan oo xabsiyada maaragta hadda laleeyahay xabsi ugaadeen ayaa ka mid ah runtii waxyaabo badan baa jira oo shacbiga dadka halkaa degan ay tabanayaan waxyaabo la duudsin kara ma aha waxyaabo laga aamusi kara ma aha laakiin waxaan la hadlayaa caawa shacbiyada xitaa dareemaya in dembiga laga galay baan la hadlayaa abaayo najax marka dembiyada waxaan la hadlayaa shacbigaan la hadlayaa sababtu waxay tahay shaqsiga dowladda xukuumahay dembiga uu galo annaga afrikaan haddaan nahay ama soomaali haddaan afrikaan oo dhan isku dar ninka madaxweynaha ah dembiga uu galo walaalayaal waxaa tusaale idiinsoo qaadanayaa liibiya maada qadaafi dembi buu ka galay shacabka liibiya wuuna dhisay oo waxba u qabtay laakiin diktatori buu ahaay oo dembi buu ka galay kuma ay guulaysan intay qadaafi iska ridaan inay waddankoodii iyo qaranimadoodii badbaadsadaan waara aragteen maanta liibiya say eber u tahay ciraaq miis weydiiseen saadaan baa dembi ka galay marka dadki waxaa isaga qaldan dad baa waxay ku leeyihiin cabdi iley waxa weeye waa dembiile cabdi iley wuxuu yahay markii aad waddanka baabi'iso aad mudaharaadyo samayso
iskuuladu baaba'aan, nabaddu baaba'do, waddanku baaba'o, horumarku baaba'o, abdi umar waa shaqsi weeye. Soomaaliya ku quusta, waxa weeyaan Soomaaliya ku quusta. Waxa la yiri ninka khayrkii loo xiro adna soo qoyso. Soomaaliya 30 sano baaba'sanayd. 30 sano waxaan ku jirnaa ka nasiib ka nasaar. Marka waxa weeyaan markii aad isaga dadka qaar ka soo horjeedsasho ay ka soo horjeedaan ay u baabi'iyaan waddankii. Maxaa ka dambeeya marka waddankaas? Waddanka waxa ka dambeeya inuu dib ugu noqdo, inuu dib u baaba'o, inay waxbarashadii baaba'do, nabadgelyo, inay dadku jabhada noqdaan, qabiilo in loo kala go'o sida hadda socota. Dadka qaar leeyihiin annagu waxaan nahay reer Hebelow, Oramaanba u go'ono, Oramaan xigta. Dadkii isagu ka dhasheena markaas runtii ay kala qaybsan yihiin oo kala jaban yihiin. Dhibaatadaasi marka salka waxay ku haysataa sidii Soomaaliya oo kala hirtaanyo aan weligiin idinka harinayna in ku dambayso. Anigu ururkan oo nafta la dhaho ma aan dhaho argagixisa, sababtu waxay tahay anigu argagixisa uma aqaano. Waxaan u aqaanaa inay yihiin dad goobanimo doona. Dadku waa goobanimo doon. War markii annaga maanta dowladayadii maxamed siyaad allaha u naxariisteen maalintii dadkii jabhadaha ahaa oo weeraraya, hadday intay dowladda un ridaan waddanka badbaadiyaan, maanta ma sidan baan ahaan lahayn isweydiiya. Marka waxa weeyaan ujeeddada loo socdaahi iyaysan noqon cabdi cumar keliya inuusan idiin muuqan, ee waxa aad baabi'inaysaan inay yihiin dadkiinnii, dalkiinnii, weliba idinku Soomaaliya waa ka sii xag jirtaanu. Cadowgaad gacanta ugu jirtaan oo aad daris la tihiin oo aad baalka ku haysaan. Maanta dardarta Itoobiya ay soo cusboonaysiisay waad aragteen. Waad aragteen Itoobiya la taraya maanta inay labada dhinac ka kala taagan tahay Imaaraadka, waad aragteen ayagoo loo geliyay katiinada dahab oo waaweyn oo ujeeddadoodu maxay tahay? Hawshii aan idiin diray warnimayahu waa soo gudateen, waa abaalgud weeye. Soomaaliya loo diray wiila kala leeyahay abiyo meelaha ordaya oo dadku ay leeyihiin siyaasad dardar lahoo fiicano Afrika abuu la soo baxay, lama uu soo bixina. Wuxuu la soo baxay waa nin shaqeeya oo u shaqeeya kor dadkii kore ay soo dirsadeen. Shaqadiibu wuxuu ka bilaabay meesha ay xadeen elatareya, waad ogeydeen Itoobiya wixii ka dhexeeya waad ogeydeen. Isla markiibu u tegay, sababtu waxay tahay Soomaali xitaa hadduu wuu ku caqli badan yahayo, xitaa hadduu rabo inuu annaga na baabi'iyo, waa nin isaga dantiisa ka fikiraya. Waad aragteen maanta asaga iyo elatareya madaxweynaheedii labada cirif waxay ka kala taagan yihiin walaalayaal, waa Imaaraadka iyo xukuumadoodii. Halkaasaa waxaa lagu guddoonsiinayaa dahab, halkaasaa la yiri waa nimo saaxiibadayada ah. Waxaa loo saaxiiboobay oo laysu kaashanayana baaba'a Soomaaliyeed weeye. Marka iyagu ma kala jecle kan jigjiga degan iyo kan Soomaaliya jooga xamar ku nool iyo kan marka jooga, ma ay kala jecla. Oramadu waxay noogu qulqulaysaa marka waa qisadii Israa'iil oo aan idiin soo sheegay. Oramadu qaar baa waxay kuleeyihiin, war waxaa la yaabay dadkaas Soomaaliyeed daciifnimadooda, qaar baa waxay kuleeyihin war oramadu waddanka waa ka dhoofaysaayo, war maxaa dhoofaya maalin calaa maalin baa lagu leeyahay. Intaasoo kun oo oramo ah baa waddankayaga gasha, qaasatan Puntland bay gashaa. Meelaha ay ugu jecel yihiin Puntland baa ka mid ah, oo aan caawo insha allah tacaala iyadana waxaan dhihi doonaa wax yar waxaan ka dhihi doonaa inay ka fiirsadaan oromada meesha ay noogu qaydinayaan oo ay noo soo dhoweynayaan oo waddanka noogu gurmaysa. Cabdiweli gaas keliyana lama aan hadlaya, waxaan la hadlayaa shacabka Puntland. Shacabka Puntland baan la hadlayaa. Hadalkii waxa weeye wuxuu hadba dhinac iila aadayaa. Ujeeddadii waxa weeyaan meel walba problemkiibaa dhinac walba galay. Shacabka Puntland, deegaanka Puntland iyo dalka Soomaaliyeed idinkaa mas-uulka ah. Madaxweynuhu waxa weeyaan waa xukuumad guud. Haddii laga aamusay oo madaxda Puntland ay ka aamustay qulqulka oromadu ay ku soo qulqulaysa waddanka yaga, idinkaa dhulkiina iska leh, idinkaa dhulkiina mas-uulka ah. Iyagu waabana dilayaan, laakiin anagu ma dilayno, waa inaan iska soo tarxiinnaa. Nin walba oo Puntland degan oo arkaya nin oromaya oo meesha ku nool, waa inaan dadkaas dowladda u tagtaan oo aan dhahdaan dadka ma waxaanu isaga saaraynaa, shantaanu isaga saaraynaa, mise dowladdu si sharciyaysan bay dadkaan nooga daad guraynaysaa. Annagu Itoobiyana waa degannahay, Kenyana waa degannahay, Soomaali haddaan nahay. Waxaan nahay Itoobiya iyo Kenya, dadka Soomaaliyeed waxay ku haysataa faa'iidada ugu badan
ولو هيستو مجتمع ميل اسوي مادا دقالان نقلنا قريها نكو إجارنا حول الله ياشايا دا العكو صودعا دبخيا نكو السمي جناسبا نكو السمي السمي وار أنغا إيغا فائدا نبقى بأول أكتهي أنغا مركا أرمكا قاونا لا صودرا أو إنتا سو مليو مادا أو مدول بمندي إيبط وحيريهي نحان نغا سو قليا إذن كان إذن ويديني وأن نكاس من ذا حرام أوقع وحوي نكي أذيع بركو برايل لها مركي واحد عام نكي أود سما يصل لها وجودها أنتو كسر بسما برا أذيع شعب كذا مركي كبرايل لها ويا نكال وصاد دراي وح إن الله سعره أرمى أسبوع حنكو ماركت وقعد سنيات دت كده جان ندى بطلان دكان هذا ده كان سومالي لان دكان وحيد هنا نوابة ولا لحيو وأنا ماركت أنا وحنا أيام دكتا سومالي ما قال لك يو وحي سوي دوران هذايسن كدي الدين دكتا سومالي لان دكتا أول على هي هذايسن كدي الدين أرمادا يو قدرت تلاع هذا يو سيمباتي كرادين تيدا يو وما لك لا ت يو قبيل لك لا دراي إن أرمه هو استقشان محو أوه هلا لها تشرش يو قري أنا بأنا وريه ما قال وأنا أنا قرنين بتاريخيا إن السومالي هم ينكل ولا ليال أي دهين أنا وا وضد على ماي وان واحد نقندون ده دي بيجي عصو شقي أو كل يمانين توصو هالعين دون كل يبقى مركز أدوه واسكت سبنا يسا هوش عنك ديج لنا هكذا ديو أرمادا أول خصو قرما يسا غير بدل واحد لا يه إذا كان أكل هرب الأولاد دك دك كسر رب أرمادا أرمادا عن أركتين أو فيسبوك يا ده عتك أركتين أو كمياك أو دل دل مية مالك لو أنا صعدان ماشي عتك أوتش عليهن وعتك أو آدان وماشي اللي راح ده بصاصه ولا ليا أرمادا لو كيجا كسارة شمعة على وصو سارة أنا أقول دلا إذا ما دهيو لكن أرمادا لو كيجا باي فورس وسارة ما أي شوي كران حتى يسم إذا كوك قادر إنه دبوس مدة هذا كله ولا ليا سمايستا كنترول سمايستا كنترول سمايستا إذن كوبا وإسحو بدن تهينو مركي لدو يهل با إذن لدك اللما يبا وحاسو هو يبا وحاسو إيدنا با كوبحي ساني ولا ليال أرمادا كوبحا أو أرمادا السمايستا السمايستا أرمادا إن آدن هاي إهيتوني نجحي واكجرين عادير ويسكدو يدونا إنان كسوقفت إشاء الله تعالى وحي ربان ليهي وان كسوقف دورا إشاء الله مركا أرمادا إسكا قبط أرمادا إسكا صوت الحيلو إسكا سعر أرمادا واد أرقتين فيسبوك صور عن ما أنت صوردك أمدو ما أي صوردك تددك عنا أي وضع أحكي واكما يالوية معها واحد سوق لي طبان إيو لباطن إيو بقول إيو معها كما يال باع بردي سوق لها مركا ولا ليال أغادة وان ننكي بريكو براي لها ننكي كو سوق لي أدقونا الدولار إيا حولاد إيا دبخيو إيا قناع سيباد وقيساب iyaguna aroma qaqaawan oo waxaan ku iri wadankoodiiba maxay aheeyto qadiyan ka soo istaagay bay adiga ku soo gudbiyeen taas dadka Soomaaliyeed baan leeyahay insha Allah ta'ala waxaan leeyahay marka walaalayaal dadka kulilka solidarity sameeya xanaaqa madaxweynaha aad u qabtaan hadii ay idinka yahay dadka madaxweynaha ka soo horjeeda waa inaad aqal sameeyaan Soomaalida tii ku dhacday waa inaysan idin ku dhicin وأنا إذا مدحوينها كلية شخصيا إذا هو أرق أكتر لسان أيها الدكين يصير الله ربا إن ما أنت جنب البال إذا توري ترى شدة على مالين ده هذا شدة البال مصاص عرمني شدة البال مصاص عرمني ورسو مالي شدة الله إذا ما أقوله ترى مرنا الله إذا ما أقوله الدون كان وحوي ملبو إذا فريستي ويلكن أرد أيو الذي هو سياسة في عينها وكان في عين وويلك إمارات أكتر لو كتير دلوقتي marka waxa weeye imaraadkii shalay anagu aan ka duuleynay oo aan la dagaalamayna oo aan lahayn ma doonayna siyaasadiisa ayuu attaagay yahay asagoo dahab loo galiyay ma idin la tahay marka siyaasad afrikaanima oo qurux badan intuu idin la yimaado inaad wax ku wada qaybsanaysaan ma jirto ila tarayna wuxuu ugu heshiiyey waxa weeye waa dantooda gaar oromadu waxay ku duulmanay Itoobiya ku duulmanay Tigreega يا أمحارة يا أمحارة ذو أنتوا واجي هرا رونت مركان ديش يا نو وانا أكتين أرا ماذا ولا على نشر وأول عادي فيصل لكن وأول درع أو أول سومالي هينو دد كيسي وربائر وهذو وحقبنا هي هذو سياسة في علي ماذا إنه دد كان وقصة مايو إنه جهاد دد كان قصة مايو
adigana ballan waxaad ku qaaday baabaa soomaaliyeed number 1 inuu ninka soomaaliyeed inuu bilaabo. Waxaad samaynaysaan marka walaalayaal, anigu aad baa waxaan uga xumahay ee baabaa ka socda jigjiga mudaharaadyada ka socda dadka la baabiinayo ardada yar ee iskoolada ka hartay oo dhagaxa wadooyinka la ordayso. Waxa hadda aragtaa waa mujtamaca markii la rabay in la baabiiyo waxyaabaha loogu talagalay weeye. Sababtu waxay tahay walaalahaas jigjiga degan hadday ka xanuunsadeen oromada walaalahood laynaysa dhagaxa ay tuurayaan waxba uma qabanayo. Waa in lala yimaadaa maskax, in lala yimaadaa siyaasad, in lala yimaadaa dadka deegaanka wada degan oo qabaa'ilada kala duwana walaalayaal, oo qaarkood hadda ee sheeganaya in cadaalad darro lagu hayo, maxay aheetoonay degaanadooda maaragta horumarka aan laga samaynin, maxay aheetoonay hal meel keliya dhaqaalihii lagu koobay, caraysan oo maaragtay gadoodsan. ninka dhagaxa tuuraya waa inuu sameeyaa siyaasad ah, inuu solidariteed sameeyo oo dadka la midoobo oo uu yiraahdo war annagu sidee baanu u midownaa oo aanu isu qabsanaa oo aysan dadkan siyaasadda ay leeyihiin aysan nooga rayn. Sababtu waxay tahay kililka Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed baa ku nool. Dadkaa Soomaaliyeed waxa weeye horumar looma ogola. Iyagii baa marka waxaa la yidhi Soomaaliya lagu soo guuleystay in qabiilo laysu tuso, iyagiina hadda sidii baa taagan. Maanta waxaa taagan tahay anaa oran ma ixigtaa iyo kuma xigto. Waxaan dhihi lahaa marka madaxweynaha waxaan halkan uga soo jeedinayaa salaan runtii. waxaan leeyahay anigu kulley wax qabad waan leeyahay oo positive waan u jeedaa oo waddankii sidii hore waa dhaanaa. Laakiin madaxweynaha waxaan u sheegayaa nin dadkiisu ku kacsan yahay kuwa jeceli inaysan waxba taraynin. Sababtu waxay tahay waxaad ku quusataa ninka la yiraahdo Zadam, waxaad ku quusataa ninka la yiraahdo Qadaafi. Waxa weeyaan haddii ay dhacdo in dadkaagu kaasoo horjeedaan gobol u fidi, waa maxaan la hadlayaa madaxweynahan baaqaa u dirayaa walaalayaal, inaanu dagaalanno, inaanu dhagax tuurno, inaanu caytanno, inaan facebookyada iska cayno, inaanu dhagax tuurno, inaanu maaragtay reer hebel waxba ma tarayaan. Waa in dadka maskaxda lahi ay dib isugu noqdaan. Wardada kan sida ujeedada laga leeyahay aysan noogu fulin, sideebaa dadka loo badbaadiyaa? Ummadda meesha wada degan oo qabiilada kala duwana sideebaa loo badbaadiyaa? Markaa madaxweynuhu waxa weeyaan waa inuu la yimaadaa siyaasadaa ka qurux badan, waa in uu joojiyaa cadaadiska laga tabanayo oo ay ummadiisu ay ka tabanayso. Anigu kililka kama soo horjeedo, madaxweynahana kama soo horjeedo, laakiin runtii waxaan rabaa inay ku guuleysataan inaydan u baabi'in sida anagu Soomaali haddaanaha aana u baabana. Sababtu waxay tahay waxba isaga kaaya xiran walaalaan nahay, dhibkiinu waa aragteen already waana soo gaaray, kaayagu waa idin soo gaaray. Runtii Soomaali waxaad tihiin garabka yagaa tihiin meeshii waxa tihiin beri aanu u fakan lahayn ama iyagu noo fakan lahaa. Cabdi Cumar waxaan aaminsanahay inuu awoodo inuu siyaasadda bedelo. Waxaan aaminsanahay inuu yahay nin dhalinyaro ah oo maskax furan, inuu awoodo inuu dadkiisa u dhigi doono gobol nabadeed, inuu ka shaqayn doono midnimada, cadaaladda inuu ka shaqayn doono, waxyaabaha laga tabanayana inuu gogosha keeni doono, inuu ka tanaasuli doono, inuu xitaa haddii ay dan ku jirto inuu iska casilo jagada ay dadkiisa dan ugu jirto inuu samayn doono, inuu sida abi axmed oo wiilka yarka oo hadda danihiisa u boodboodayo oo dantiisa meel walba u galaya. waxaan ka codsanayaa madaxweynaha kililka shanaad Cabdi Cumar inuu danta dalkiisa iyo dadkiisa iyo midaynta dadkiisa inuu u tanaasulo oo meel walba u galo. waxaan ka codsanayaa ayo kaleeto in la badbaadiyo dadka colaadda ku soo socoto oo dhagax tuuraya iyo tuulooyinka awalba qaarna oromo ay baabi'isay, qaarki kalena hadda ay kusii socdaan colaadda iyo dhagax tuurka iyo baaba'a wax kaley dabada kusii wadataa, inuu siyaasad dardaxle la yimaado. Soomaalida meeshaa deganna waxaan ugu baaqayaa inaydan isu muuqan idinku xaqiiqatan oo laydinka faa'iidaysan. maalintaa idinku isgumaadaan waxa idin sugaya waa un Itoobiya ama oromaha ka ahaato ama mid kale ha ka ahaato. idinka markaad iska soo jeesataan waxa idin hanba tiri doona oo idin maaragtay baaqigiina sidii shaahi ama kubashiinki idin cabbi doona waa Itoobiyaan. marka maanta qabasho leedihiina walaalayaal, maanta isqabta. intaas weye ujeedada aan idinka leeyahay caawo, inaan maanta isqabataan oo xitaa kan siyaasadda oona nafta aaminsan oo Cabdi Cumar kasoo horjeeda midka kaleeto oo maxay aheeto dirta ah oo dhahaya maanta intuu halkaas soo istaaga aniga oramaa ixigta, intaa oramaa ixigta dhihi lahayd waxa weeye waxaad dib u fiirsaa
waxa orama xigta ay dabada ku wadata ama waxa biri noqon doontid oramadu xitaa hadda isxijisid biri ku dhiimaysa waa walaalkay waa ku dilaysaa waa ku biraynaysaa marka midkan walaalka ammaanta gogasha la fariiso marka baaq nabadeed baan waxa u jeedinayaa madaxweynaha master mudane cabdicumar waxaan dhihi lahaa ummadda badbaadi ummadda dabaqabo ummadda waa inaad dabaqabataa si degdega ummadda u dabaqabo awoodda ilaahay ka sokow gacantaadi maanta ku jirta taariikh reeb wiil soomaaliyeed oo taariikh reeba noqo ummaddaada badbaadi oo maxay aheeto garab qabo insha allah tacaala najax waa isku dayaya abaay waa kusoo qabanaya insha allah haddii aan ku guuleysto I hope in a issue we should buy it. Hello, assalamu alaikum. وعليكم السلام وأكو جولست وحن أد هو ما فيني أباي لكن وأن كو جولست ما شاء الله ما حنا تكيدن ده هيسام إن بدنا وجهه هنا تاجر إن بدنا إذا أنت ما شاء الله ولو السلام يا أباي qabaailka soomaaliyeed magacooda sheegaya oromo nagu dabalaraayo taa waan ka soo horjeedaa oo aan ka xumaoo halkan baaq uga diraaya walaalayaala oromo dir waa soomaali asli ah oo biyuur ah maanta oromo lama geli karto lug waxna iskuma nihin kuwa dir baa oromo ah la taagan ama oromo kasoo jeeda malaha waa dir kale laydinkama yeelin taas adeer siyaasadda meel kale ka daya abdi ilayna waxaan dhihi lahaa ummadaada maanta badbaadi oromo waa tii dhammaatay xasuuqii tigre u geysanaysay bay maanta dadkaagii u geysanaysaa adeerow macaanow isaga deg haddaan lagu rabin shacabkaaga badbaadi ka qulqul meesha awalna waxaad samaysay waad og tahay guri la iyo horumar baan sameeyey iyo heegaha shidaalaysatay iyo waxaa ma soconaayo gabdhas gabdhan ay iska daaqabaayil kale yaa jeelasha lagu kufsan jiruu raalli ka ahaa waxba ha arkin dhaldhalaalkaas iyo beenbeentaasuu rabay inuu xilka ku haysto marka dhoon baan leenahay shacabka soomaaliyeed ee ku gudaha soomaali galbeed anagu ogaadeen ma dhahayna ilan ogaadeen kaliya meesha ma degane soomaali oo dhan baa degan waxaan leenahay ba u midooba dantiina iska daaya tafaraaruqa cabdi ilayna ha ka dego shacabkiisa ha badbaadiyo maxay ahayday qof bedela ood idinku ku qanacsantihin keensada asaguna waa inuu tanaasulaa sida abiah oromo markay maratay lagu badbaadiyey oo loogu bedelay ee tigre u tanaasulo ninkii abi asaguna waa inka tanaasulaa uu shacabkiisa badbaadiyaa cabdi ilay weji ma lahan wejina ma soo wado guryaha la dhisay ee ka dhisan kilimuna dhisine dadkii udhaafahantay marka ummadda yuuna isku gubin intaa ka badan xukunku uu kasoo dhammaaday adeerkeen ha qulqulo ha qulqulo shacabkuna yuunan maxay ahayday kala faquuqmin yuunan muxuu ahaaye nin walba hata qaarka oromada sheeganayeenan ku talaxtay oromosoomaalinimo aad ku dhimataa haddaad dhimanaysa adeerayaasha leefka ku dhintayow soomaali dir waa soomaali waa soomaali waa soomaali ku celcelinayna annagaa kasoo jeedna oo sheeganayna oonan oromo ahayn namana duwi kartaan
أفعل على قفكي دروع أرمالا ناساقي فرقو جرتا أرمية درنا وحبا إسكا مجلين واقومي قومية دلابا قومية دود بكليهين سومالي بي نس درو كسو جيدا نجح باي هذا هذا أمه هاي ما أمونا قوني نسيقى أرمى وين هذا هذا أمه حسن هذا أمه حسن تاي معنا هذا أمه حسن إلا إلا ماشا هاي سيقى دبو الله تعالى ضد ضد إلا إلا ماشا هاي سيقى دبو أرمانا هانا لغا ترحيل أرمانا هانا لغا ترحيلو سومالي قبل والبي كتشي وكتو هانا لغا ترحيلو مركا يعركان ديب كودو أو قشن كودو يقورن كودو ودن كودو لوغو عليو مركا سي أي محو هاي دادك أي حسوق يعني معنو البقارة كتريان ويليش النظر أي لين يعني ميل والبقو قماد يعني دعاف الدونان لكن انت قده هاي كتشرتو أي عادين انا سواد عبولي سيد دويسي نيسو هكو سوهلين اي كديسو ميل والبو يكاع نيسا يكاع نشروف نيسا أرام ممنين سومالي بان هاي سومالي بيور سومالي بيور بان هاي أرام انا مشاهدان انه أرام دينا حلقان مرا حلو دا ترحيلو ودن كودي هلو علي حل الله يما بلي بانيه ودن كودي هنه لوغي علي قشن كودي يقرون كودا مسلم بيشاهدان يعني مسلم هل الله يقفكي محوة هاي هو اللي قد له أفكي سقف يعني دن بيجيبوا ليه لكن ودن كودا أرام ما أكون نقضان حدود كودا أنا لا إن الشعب في سهبة باديو أكدق هدال الربح الحلك أستقدق الحلك ساسان ليلة آدي أنا وقو سلامة يا هندا وأنا ما وكاقا من النجاحي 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 يا باي مان وما حسنت ما يا وحن إدين شيء يا ولا ها وحن إدين شيء يا ولا ليال إن مدحوينها إن عبد عمر همتي مدن عبد عمر وحن أباقيا باق بان أباقيا صومالي نمو إسلام نمو أه وتشين سيدات بان أباقيا إنه ما أنت بتبادية وما داس إنه بتبادية إلى هيبة وح بتبادية وما السكينه جوجل بيجو maaragtay caadi fadan runtii en waxan la iska tabanayo way jiraan laakiin waxba ma taraya waxa ka dambeeya ka sii daran waxa ka dambeeya ka daran oranba soomaalinimi ku dilisa ha najax maalintu wadanku baabo deegaanku baabo idinkoo maaragtay dadka ka soo horjeeda ka soo qaad iga raali ahow idinkoo baan iri erayaan isticmaalay laakiin dadka ka soo horjeeda madaxweynaha xukuumadiisa markay ay ku guuleystaan inuu wadanku baabo tusaalaha waxa ka dambeeya waad garanaysaa waxyaabihii Soomaaliya ka dhacay oo kala ka dambeeya in la duloobo in wadanku baaba oo waxa maanta la haysta in la waayo meeqay qaadanaysaa marka madaxweynuhu waa shakhsi maxay qaadanaysaa Ciraaq tusaale ay ka soo qaata Liibiya ka soo qaata marka waxa weeyaan in hab nabadaysan wax lagu raadiyo oo hab nabadaysan oo gobonimada muslimnimada wax lagu raadiyo caadi fadan iyo mucaaradnimadan iyo ishaysashadan iyo anaa hebele iyo adaa maaragtay kaas horjeeda iyo adigu waxyaabahan oo dhan waan sheegay horaan u sheegay madaxweynaha wax badan baa laga tabanayaa dad badan oo dambiye tabanayaa jira xaqiiqatan indhaha lagama qabto laakiin waxa loo baahan yahay waxa ninka xitaa maaragtay kasoo horjeeda oo mucaaradka ka ah waa inuu danta guud fiiriyaa hadduusan danta guud waayo isaguna wax heli mayo wadankuna waa baaba'ayaa birinta dulinimo tan kasii dulaysan iyo baaba tan kasii baabacsanna wuu dhaxli doonaa waa sidaa ujeedadaydu ujeedadu waa sidaa waa saxan tahay ukhti nin aan kaa soo dhaafay qabaailka cabdi maxamuud cumar uu ka soo jeedo aniga qabiil ima qusay ma fahantay laakiin kelmaddii dad baad dira oromo sheegtay ay soo gelisay lama matalan baa taaganay laakiin abdi maxamuud cumar dadku ka soo horjeeda waa ogaadeen baa u badan dadku waxa suuqay waa ogaadeen ma fahmaysaa iyo dadka muxuu ahaa absamaha dadka ugu naceb ee u samaystay waa waxa laakiin dhalinta galeetay hadda iska hadlaysay shaarcyada taagan waxaas wax soconaya maaha oromiya soomaalina walaalam ma ahan soomaali waa soomaali ninka direed iyo ninka hawiye iyo ninka daarood intaasa wax isku ah oo soomaali la isku dhaha oromana waa qowmiyad naga gooni ah avanti qoomiyada sharabina ku tahay qoomiyada dad ahayn way kala inaan kala nahay fasida sheekada dad kala nahay baan rabaa inaan sheego u soo galay oo na waxba isku ahayn islaanima waxaan ka ahay islaana ilaan gaalay leedahay oromaduba sax walaal
لكن أنا وصومالي بقى أنا صومالي دير إيه دارو دي يهوية ديجي لي مريفلة إنتو بوا ولا هلو صومالي ما نسكن نهاية لكن وأمانسنتها أورما ما نجحي قلنا وأمانسنتها آدي آن وقو سلام وأمانسنتها آيا برنامج شيء هذا أنا هوري وسيد آدي إن شاء الله تعالى قولي سقال الدمر إن شاء الله حاجة ما دوين لنا إن كذا شاء قرص الله لدوني إيسا قبر مركب واحد باي رجعين يا باي إلو بقول يسند دونا إن شاء الله ودي عصب إن لو إن بلابو شاء الله صومالي قلبت إن شاء دقانك الله إن ودي شاء عصب الله لو إله بلابو إله يا كسو إله يا كسو نينكا إنو تنازلو إلا يوالوك عسين يا هاي ما أنت دا اللي يرادي ريتك تيجا حبسيوك وقري دادك بنام بحي وحر حري ليه ليه ودادك وعبرنا يا إلا كرر ودادك سو حر حري تيجا تيجا إسكداي مركا ومدي سيب وعبرنا يا أرمو إن دادك إلاين إسكا هذا شيء طيب سيدو يحكم كتير جوغا يا هدو هنا كان حينين بدات كيسي للاين يا عبد محمود عمر ماشي شوي كرو ما فهمت وما ده هو إن بناي شاء الله صاحبه اكقل لي هذا قاتيو ادي انا كو سلامه يا ما هتسنتن ما هتسنتن نجعي وحوي يعني ايوه مركب حبيبتي مدحوينا إن شاء الله باقن كذينا يا إن وحنوصو مارك أفشر يا وحوي يعني صومالي جدد جود ونلاقي ليه وحوي يعني أنا سيدا أبا بعصانو سياسة إثيوبيا وصدر بسطي مدحوينا هني أنو عدي عصنا هاي إن صومالي حوجا أمدو إن مدح كر أسوق قاديسو وجدد اللي ليه أو ما أنت دردرت عصب إيه السياسة عصب لو كان سيدي وحويا واسيد إن لو مشغولين لها بابا إيه الدقال هرلة رمضان وحين نقطي وي أما وضيقه هرلة أو عصب أو لسيو أديك سيد تاوى إنا فانا مركا وحويا وحيا بها كالاتا أو إسكا مشغول إسكا أهو لغو مشغولة أيو أها محي إيه توني أرما أنغا محي إيه توني أرما ساسا إيه أرما نحكتا إيه مدحوينوها أن هذا إيتوبيا وفي عين هاي إيه وسياسات في عين هاي وحا وحدارو أدقا أوكو وضع حتى هدو سياسات في عين هاي تدكيسو سياسات في عين هاي وصو أفجر يا إشاء الله باقة وغضن بايا أو أنكسو عرين يا وحويا دادك الصوماليات مدحوينها الصوماليات ماركتي مدن عين عين محا عبد الله فرماتي وحن وشيدين يا انو سي دق دقة اول نيانت دويد وانك هدلي سي دق دقة انو سياسة دن اتوبيا دق دقة اصو فرقشتو او اه داد كان رمض الله ينايسو وانو لصو ديل غلا مدى هذا كلاتو هنتي انا قد معناها ايقا امر مسينا يو لكن وحن قعد سنيا إن وضد كان واسكومت جبوتي ووضن ولا لها يجا أو قرب كي يجا دول دجان كصومالي دو وقرب كي يجا صومالي دي أنا جاب أهو ووضن كي يجا إن السوي مادان كلن أي سامستان أو أي كتر شدان سيد يو مدو بالهاي إن بتقول يدو دبوت صوت وعيتاي إتوبيا بوات شنيسا إتوبيا بوات أمور شنيسا إتوبيا أي سقو إتوبيا أنا أيو مات إنتو أرضي وخلطة شدان وليه الشيء إلا تريان وليه الشيء أنا جمرك وإنا الحدود هي صفر لنا ده طبعا حتى الصومالية نحن هذا بولا عليها ده كسر شيء ده دول ده جانا ده الصومالية أيها هنتي كحر حرام أيها هنتي أنا نفوق كلا أو كحر حرام أو واحد صومالي لما بلو كحر حرام أو واحد ويان إن ده كنا بتقولي ده جود سيد الشعب اللهم دين لها وعلاد الله غيرين لها السيد اللي هو قوله يسمها إن ما أنت سياسة دن أدونك إنه نقص أو ذا يتوبي إمارات إيه مريكا إيه واحد لما أنت النوم يدوبين أي مارك تقرح عن سياسة ذات أو نقص طيب السيد اللي هو مدوب لها إن شاء الله تعالى ما ده حدا إن سوماليا إيه مدحوينها جيبوتي إيه مدحوينها كل الكا انت با وانك عصانيا ان السياسة عصب ونبضين ان اللي مادان محي توني جبوتينا وحويا ووضن نبضيسا ووضن ما ركتي ان اسو علاد ايسن كجرين لكن ارمضا نفت الكيسو واسو قليسا وضعك ارمضا واسو قاريا مركا انت يقول قورتها وحوا ان شاء الله تعالى ان نكمي دونه ويا وضن كيغن رمضان نلوغ صار انت وي وجدد ادبان اذن سلام يا امدا ان اذا وطوغن ملول باجوكتن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.